marka hore halkan tacsiiba nagu dirayaa runtii qoyskii iyo runtii waxa weeye magaalada Talaburba iyo ilma 12 jira wiil 12 jira baa ku geeriyooday waxa uu runtii ku fatahay daadkii magaaladii baa runtii gacdoonay imika oo runtii uu biya aad u galeen xoolaha baxay aad u badan baa baxay oo dadka runtii waxa weeye de magaaladu ku xeeran deegaan miyi baa ku xeeran oo dadku daay xoolo dhaqatay yihiin in sida ugu dhaqsaha badan hay'adaha dawladda ee kala duwan runtii fadhiga laga kaco gurmadka ugu dhaqsaha badan dadka la gaarsiiyo kulan waxaan wanaagsan daawadayaal waxa khadka telefoonka CBI TV kaga jira magaalada London carriga wadanka Ingiriiska xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland xildhibaan marka hore ku soo dhow CBI TV walaal Ibrahim aad baan u dhawahay adiga iyo CBI ba aad baan idin salaamaya baan dhawahay xildhibaan roobab ka daay deegaanka Talabuur oo ka mid ah deegaanadii laga soo doortay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba laba la sheegay in halkaas ka dhaceen isla markaana roobkii biyihii roobka ay ku fateen magaalada bal maxaad kala socotaa ayada xog nooga sheegi kartaa dhibaatada halkaas ka dhacday Ibrahimow arrintaas way jirtaa waxaan filayaa sidaa dee aad xogaha ku heshayeen ba shalayto waxaa ka daayay arbacadii roob baa ka daay oo marka hore ina alxamdulillah ilaahay ugu mahadcelinayno in xilli roobaadkii ay oo runtii waxa weeye ay wadanka meelo badan ka deeyeen oo raxmaadkii ay runtii naxreen way ugu mahadcelinayna ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadcelinayna marka hore mar labaadka dee waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood khatar keenaan dee nimcooyinku mararka qaarkood dee inay khatari ka dhalan karta baa dhici karta oo sidee dhoognahay daay ay roobabku sababi karaan marka roobka shalayta ayna runtii isagoo nimco ahaa haddana geesta kale runtii wuxuu sababay khasaare baaxad leh ayuu magaalada Talabuur ku sababay oo isugu jira runtii naf iyo runtii maalba marka hore halkan tacsiiba nagu dirayaa runtii qoyskii iyo runtii waxa weeye magaalada Talabuurba iyo runtii ummadaba ilma 12 jira wiil 12 jira baa ku geeriyooday oo xabisanay baa runtii ku geeriyooday roobkaas sidoo kale waxa uu runtii ku fatahay daadkii magaaladii baa runtii gacdoonay imika oo runtii uu biya aad u galeen xoolaha baxay aad u badan baa baxay oo dadka runtii waxa weeye de magaaladu dee waa magaaladee iyadoo bacmishirkii wax walba ka socday haddana dee waxaa ku xeeran deegaan miyi baa ku xeeran oo dadku daay xoolo dhaqatay yihiin marka runtii waxa weeye xoolo badanina way baxeen sidoo kale meheradihii magaalada ka furnaa ee bacmishirku ka socday ayaa waxaa soo gaaray runtii waxa weeyaan oo runtii fatahadaas ku keentay inuu runtii saameeyey ganacsigii oo runtii ganacsi badan ee halka dadkii ay runtii ay ku waxbeeleen oo ganacsigoodii dhibaato weyn ka soo gaadhay waxaa kaloo jira magaaladu Talabuur waxay caan ku tahay balliga gobab kaleba caan ku tahay magaaladu balligaas runtii waxa weeyaan aad buu buuxsamay biyihii way ka fataheen aad bay runtii u faafeen ilaa ay iminka magaaladii oo dhammi gacdoon tahay oo runtii waxa weeyaan ay magaaladaas maanta xayiran tahay oo runtii waxa weeyaan haddii roobabka la filaya ay sii socdaan oo sidaynu filayno dee xilligii guga la galay arrintaasina waxay keeni kartaa runtii waxa weeye masiibo weyn bay keeni kartaa runtii haddaan gurmad laga fidin arrintaas xildhibaan ma jiraa wax weli gurmad oo xukuumaddu la gaadhay dadkaas sheegtay inay dhibaatadaasi soo wajahday walaal ma jirto haba yaraatee ilaa iyo iminka wax gurmad oo gaadhay ma jiro waxa weeyaan runtii waxa weeyaan gurmad weli ma gaarin waxa weeyaan fara saabka gobolka Togdheer oo aan wada xiriirnay waxa uu sheegay runtii inay warbixinta heleen oo isla markaana ay gudbiyeen warbixinta u gudbiyeen xagga dawladda dhexe u gudbiyeen oo runtii waxa weeyaan sababta ay runtii ay iminka iyagu xagga ay ilaa iminka gurmad u sameyn kara waana waxay u sheegay meeshaas inay u baahan tahay runtii cagafyo u baahan tahay magaalada in moos horto marka u horeysa waxa u horeeya la sameynayo laga xidho magaalada biyaha laga xidho oo runtii waxa weeyaan biyaha laga jabiyo magaalada arrintaas runtii ay gaadiid u baahatay marka gobolkuna in iminka runtii waxa weeyaan ay arrinta waxa weeye warbixinteedii ay gudbiyeen waa arrimahan doonaya runtii waxa weeye anaguna inaan aniguna halkan maanta runtii waxa weeyaan aan arrinta aan xoojiyo oo runtii waxa weeyaan aanu samayno arrinta hay'adaha ay kusayso xukuumadda runtii waxa weeyaan ayo runtii golaha iyadoo la iskaashanayo arrimaha runtii waxa weeyaan laga hawlgalo anigu adag tahay oo waxaan ka mid ahay madaxda guddiga khayraadka dabiiciga wax soo saarka iyo tamarta
iyo deegaanka ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Guddigaana waxaan doonaynaa iyadana runtii waxa weeyaan in ay meesha iyaduna ay cid loo diro oo goluhu cid diro oo guddigaas hogaaminayso oo runtii lasoo sameeyo daraasad lasoo sameeyo weyn lasoo sameeyo oo meeshan walaal waxaa ka jirta marka laga tago iminka in biyaha la jabiyo meeshan dee waxaa ka dhashay dad baa runtii waxa weeyaan meesha ay dhibaato soo gaadhay dhaqaalahoodii iyo noloshoodii ay soo gaadhay. Dadkaas waxay u baahan yihiin wasaarado badan iyo hay-ado badan oo dowladeed baa ku taxalluqa oo ay tahay inay arrinta runtii waxa weeyaan si degdega uga jawaabaan. Waxaa ka mid a wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay runtii dee dadkii maadaama dad xoolo dhaqata ay yihiin ay xoolihii runtii waxa weeyaan halkaa kaga baxeen oo arrintan ay quseysaa. Waxay quseysaa Natford bay quseysaa oo ah hay-adda masiibooyinka dabiiciga runtii qaabilsan iyo kaydka raashinka la yidhaahdo ayay runtii ay quseysaa arrintani. Waxay quseysaa runtii wasaaradda horumarinta reer miyiga oo la doonayo runtii waxa weeyaan dee dadkii reer miyiga ahaa maadaama xoolahoodii ay dhibaato soo gaadhay ay dee tahay shaqadoodii ay tahay oo ay tahay inay meeshaa tagaan. Waxa weeye marka waa hay-ado si guud mas-uuliyad hadday golaha tahay iyo hadday hay-adaha xukuumadda kala duwan tahayba waa shaqo ay tahay in la iskaashado oo laga gurmado oo runtii iyadoo demokrasi gabcaha la isqabsanayo oo arrinta hareeraha laga taagan yahay. Ujeedaduna ay tahay in ummadda la caawiyo oo loo gurmado in loo gurmado dadkaasoo runtii si degdega wax looga qabto. Sidaa sheegtay muddo 48 saacadood ayaa kasoo wareegtay dee mashaqada dhacday roobka ah. Xukuumaddu ma la oran karaa dadka gurmadkii ay gaadhsiin lahayd doorkeeda way gabtay? Habkeena dowladnimo runtii hay-ad kasta oo dowladnimo uma samaysnaba dalkeenu. Waxaad moodaa inaanu weli dee gaadhinba halkaasoo runtii waxa weeyaanaan adduunyada de marka wax dhacaan isla markiiba de waxaa laga yaabaa cid baa waxaa ka bixisa markiiba runtii waxa weeyaan dee jawaabo degdega laga bixiya. Waad aragtay imanka tusaalaan haddii mararka qaarkood aad aragtay guri gubanaya baad arkaysaa oo dee muddo qaadanayabaa laga yaabaa in runtii waxa weeye dabdab isgaaro. Marka waxaa iska jira runtii waa dee si guud dalkeenu runtii waxa weeye waa waxyaabaha u baahan runtii inaynu dee horumar ka samayno u baahan in ma garanaysaa hay-adaha gurmadka noocaas oo kale ah noocyada ay kala duwan ee hay-adaha dowladdu inay dee ma garanaysaa koraan oo runtii waxa weeyaan dee gurmad degdega la bixiyo. Imika waxyaabaha jira waxaa ka mid a runtii waxa weeye in aanay haba yaraatee gobolka Togdheer aanay hadday tahay maamul ahaan iyo hadday tahay dowladdii hoose gobolkuba aanu haynba abaa lagu leeyahay cagafyo runtii tusaale ahaan iminka magaalada biyaha oo moos sameeya aan magaaladaba aanay holba oo tusaale ahaan la yidhi hay-adda wadooyinkao kale iyo ma garanaysaa meelahaasoo la taga mooyaane. Marka waa arrimaha u baahan runtii waxa weeyaan in runtii waxa weeye la iska kaashado runtii waxa weeye dee wax laga qabto weeyaan. Marka waxaynu odhan karnaa waxay ka mid tahay runtii taa arrimahan sheegay sababahay ka mid yihiin runtii dhilayga samayn kara marka qaarkood inaan imkaaniyaadkii ama lahaynin oo runtii dee si markii ma garanaysaa arrintii wax looga qabto si dhammaystiran wax looga qabto oo waxyaabaha ku lugta yeelan kara runtii inay gurmad la fidiyaa uu daaho runtii. Laakiin runtii waxaasoo dhami cudurdaar ma noqonayso dadka muwaadiniinta waxay xaq u leeyihin runtii waxa weeye si kasta oo la samayn kara iyo si kasta oo loo dadaali karaba runtii in gurmad degdega loo fidiyo ayay xaq u leeyihin. Taasaana soo jeedinaya xildhibaan, sidaad ka warhaysaba haddii ay dhibaatadaasi jirto oona hay-adiiba u diyaarsanay idinkuna sharci dejintii tihiin maxaa idinka qorshaysan in arrintaasi wax ka qabataan? Annagu runtii waxa weeyaan dee waxaanu ka shaqaynaynaa runtii waxa weeye sidii ma garanaysaa dee marba wixii dowladnimada waxaa laga yaabaa sharciyo badan way samaysan yihiinba oo ayna samaysan yihinbaba dhici karta. Waxa weeyaan iminka tusaale ahaan xag sharci qabyahiba ma jiro. Iminka tusaale ahaan hay-addan la yidhaahdo hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka oo kale la yidhahaa dee waa hay-ad shaqayso oo xeer laho dhammaystiroon oo shaqaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa dee haddana waadigaasoo arkayo dee waxaa laga markii waxaa dabiiciga dhacaan haddana waa taa dee ay jawaabihii la bixiya ay daahayaan. Marka waa arrimo uun u baahan runtii waxa weeye in dalku dee isla xisaabtankuna kolleyba annaguna dee diyaar baanu nahayo dee waanu ka shaqaynayna ebikaba dee waajib baanu gudanaynaayo dee inaanu halkan aynu ka hadlayno arrintanaanu dee baaqyada jeedinayno oo runtii xogahan helayno oo dee waxay ka mid tahay shaqadii dee golaha ahaan bay ka mid tahay oo dee soconaysa. Marka arrimaha haddii laay ka dhigo waxaanu arrimahaynu doonayno iyadoo runtii gabcaha la isqabsanayo la iskaashanayo dowladnimada Soomaaliland aynu hore ugu socono runtii waxa weeyaan aynu mustaqbalkana aynu runtii waxa weeyaan dee ka gaadhno runtii meel wanaagsan ka gaadhno ay dee arrimaha gurmadka degdega ah ay noqdaan marka wax dhacaan kolleyba adduunka inta la nool yah way u dhacayaan. Laakiin runtii in kor loo qaado runtii waxa weeye inay hay-adaha gurmadka ee Soomaaliland awood u yeeshaan. Ugu dambeyn xildhibaan Jamaac Cali Aadan Jaah, aad baad umahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa aad diraysa maxay tahay? Fariinta ugu dambeysa aan diraya waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan hay-adaha dowladda ee kala duwan in runtii fadhiga laga kaco gurmadka ugu dhaqsaha badan dadka la gaadhsiiyo
dadkaasi dad badan baa jira oo meesha aymanka ku xoola beelay baa jira oo gurmadu ay ugu horay waxa marka ugu horeysa horta meesha magaalada in biyaha laga qabto in dadkaana la gaarsiiyo wixii hoy iyo ma garanaysaa la gaarsiiyo waxyaabihii kala duwanaa ay nolosha u adeegsan lahayen oo dhan dadka la gaarsiiyo in sida ugu dhaqsaha badan hawsha loo fuliyo iyadoo hay-adaha kala duwan ay qusaysa dowladdu ay dhammaan fadhiga ka kaxayaan. aad dad maadsantay xildhibaan. kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo naga warbixinayay dhibaatooyin dadka deegaanka Talabuur ay gaadhsiiyeen roobabka da-ay. xildhibaan, aad iyo aad dad maadsantahay. aad iyo aad badan umahadsantahay. aad baan idiin salaamayaa CBA, aad baan dhibaatada idiin salaamayaa. واو اسبوعك شو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها